ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walba aad joogtaan 2020 ka bisha shan sanadka 2020 qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay mas'uuliyiin hadlay iyo qasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaas ayaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xifaaltan adag uu kala dhaxeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo markaan eedeyntii ugu cusleed u jeediyay dawladda federaalka ee Soomaaliya sheegayna colaad laga horanayo deegaanada Soomaaliland xog iyo macluumaad ku saabsan muxuu salka ku hayaa naciibka Imaaraadka Carabta iyo Saudiga ee u qabaan dawladda Turkiga Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe kadib guushiisii Nairobi isaga iyo xidig waxay la kulmeen odayaasha ku dhaqan magaalada Goobweyn waxyaabaha ay kala hadleen ayaan kula wadaagi doonaa wararka caalamka qodobada daawan doonta waxa ka mid noqon doona dagaal ooga General Khalifa Haftar oo ciidankiisa u diray fariin la xiriirta Turkiga iyo sidoo kale muxuu ahaa sargaalka ka tirsanaa sirdoonka ee ay baadigoobayaan boqortooyada Saudiga qodobadaas oo idil ayaad ku daawan doontaan wararkeena xilligan marka la daawadayaal isu soo noqod wanaagsan waa 2020 bisha shan sanadka 2020 ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan hadii aad ku cusubtahay subscribe dhe oo hel macluumaadyada ugu dambeeyeen halkaan aan ku soo gudbino hadii aad ka mid tahay saaxiibadeena hore comment ama aragtidaada ka dhiibo like tan aan naga hilmaamin mahadsanid markale waxaan ku hormari doonaa macluumaad ku saabsan weerarka Saciid Dani uu ku qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya inay ku lug leedahay falal sababi karaya dagaalka qarxa gudaha deegaanada Soomaaliland isagoo Saciid Dani muddooyinkii ugu dambeeyay weeraray iyo eedeymo kala duwan uu jeedinayay mas'uuliyiinta dawladda dhexe ee dalka Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale dawladda dhexe ku eedeeyay inay cadaadis ay ku saareysa Soomaaliland qorshayaal ay rabto inay waxay uga bedelato kuwaas oo aanan u wanaagsanayn deganaanshaha Soomaaliya sidoo hadalka u dhigay madaxweyne Dani ayaa wuxuu gaabsaday inuu cadeeyay waxa ay yihiin qorshayaashaasi waxana uu eedeyntaasi ku wajahan dawladda dhexe oo ku soo bandhigay wareysi uu siiyay telefishinka BBC Soomaali waxaan maqlayaa buu yiri in xukuumadda ay waxyaabo badan ay si hoose u wado oo ah waxyaabo waliba sababi karaya inay dhacaan dagaalo waxana ka mid ah buu yiri inta aan ogna in gacan dhaaf ay u sameeyneysa Soomaaliland oo ay qabaailka ay toos ay ula hadlayso dadkuna ay ka horkeeneysa dawladda Soomaaliland ayuu yiri Saciid Cabdullaahi Dani sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu sheegay in Puntland ay soo dhaweeyeen inay heshiis laga gaaro qadiyada Soomaaliland balse dawladda federaalka ee Soomaaliya ayuu tilmaamay inay wado qorshe aan la isku raacsanayn oo ay rabto inay Soomaaliland ay wax kaga bedelato kuwaas oo sidoo sheegaan la isku afgaran isla markaana waxa uu sheegay inaan u wanaagsanayn wada noolaanshiyaha Dani ayaa waxa kale uu ka gaabsaday inuu faahfaahin uu ka bixiyo qorshayaashaasi waxa ay yihiin innaga ma rabna in aan qaadano doorka ay leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan sadiyaar u nahay inaan qayb aan ka ahaa nabo weyn inkastoo ay jiraan waxyaabo tala ah oo nala weydiyay balse hadii taladeena loo baahdo buu yiri doorkeena waan qaadanaynaa iyo hadalkiisa si raaciye madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland ayaa waxa xisad siyaasadeed ee kala dhaxeysa dawladda dhexe ee dalka tan iyo wixii ka dambeeyay markii heshiiskii lagu gaaray magaalada Garoowe ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ay xafladii calaamay masaarkiisa inkastoo ilaa iminka aanay jirin wax hal ah oo laga gaaray khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland waxyaabaha ka soo kordha wararka kale ayaad ku daawan doontaan markan waxaan eegaynaa magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in qarax xoogan oo sababay qasaare nafeed ah uu gelinkii dambe shalay uu ka dhacay magaalada sida ila wareeyay dhanka amaanka ay xaqiijeen qarax ayaa lagu warramayaa inuu ka dhacay xeer ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala waqooyiga magaalada halkaas oo xilliga qaraxa uu dhacay ay ka socdeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu dabaaldegay munaasabada ciida mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay inuu yaraan 4 qof ay ku dhinteen qaraxa isla markaana dad gaar ah 15 ruux ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyay ilaa iminka dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa intooda badan ahaa barakacyaashii ku noolaa xerada waxaana dhimashada la sheegay inay ku jiraan laba caruur ah ilaa hadda si rasmi ah uma cadda waxa sababay qaraxaas ayaa sheegay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in loo maleeynaayo in uu ka dhashay meena dhulka lagu aasay waxaana weli socda baaritaanada dhacdadan la xiriira goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada kuwaas oo baaritaan ku dhaqaaqay markii qaraxa uu dhacay kadib
معلوماتي كلا ايا انوصو سعلو اي كمي ديهين حدق اي احمد مدوبة بوقشدو دا اي احرمكلا او دورا بل سمر كان وحان ايجي انا محو سالك كوهايا نعايبك اي اماراتك عربتا اي سعودي قبا اي اقبان دالك تركيغا قويساسكا بغورتو يدا سعودي قاي اماراتك عربتا ايا تركيغا وحي واركان عادو اما ميد قطركو اه ايجا سببتو وحي تاين حكومة دا انكرا اي سان دولادا هاني فرصات اسينين ان اي دمايستران قرشوين كودي اي كلا هايان باريغا دحي xulufada ay ku midaysan yihiin Saudiga iyo Imaaraadka iyo sidoo kale ay ku jiraan Bahrain iyo Masar waxa qorshe u ahaa in ay soo dhaweeyaan Israa'iil isla markaana iska fogaayaan dawladda Turkiga waxaana ay doonayeen in ay ugu sareeyaan iyaga gobolka si kala hadii loo dhigo waxa ay doonayeen in wadamadu ay aqbalaan kale talisnimada isla markaana ay daaqada ka saaraan xurriyadda isbeddel siyaasadeed mid dimuqraadiyadeed ama sidoo kale isbeddel dastuuri ah dhanka kale dawladda Turkigu waxa uu taageeray gugii carabta waxaana uu la saftay dalabkii dadweynaha waxa uu cabsi geliye boqortooyinka gobolka oo aaminay in gugii carabta uu yahay kacdoon faafay oo qatar lagama fursadaan ku ah xasiloonidooda sidaas daraadeed ololaha ka dhanka dawladda Turkiga ma uusan joogsan warbaahinta Saudi ee Imaaraadka marnaba ma aysan joojin in ay dalxiisayaasha carabeed ee u sheegaan in aysan booqan dalka Turkiga iyaga oo sheegaya warar laga badbadiyo oo ku saabsan afduub iyo xadgudub haweenka ka dhana oo gaar ahaan haweenka Saudiga oo lagu geystay gudaha dalka Turkiga mar dhow warbaahinta carabeed waxay Turkiga ku eedeysay inuu coronavirus uu ku faafiyo Saudiga iyo dalal kale oo carabeed waxay soo saareen riwaayada sumcad xumaynaya taariikhdii Cusmaaniyiinta riwaayadu Imaaraadku soo saaray oo magaceedu u yahay boqortooyadii dabka ayaa diirada lagu saaray inqilaafadii Cusmaaniyiinta aysan ka shaqeynin midnimada muslimiinta balse ay ahay taariikh madow oo soo martay carabta sidoo kale dawladda Saudiga waxa ay xanibtay laba warbaahin oo laga leeyahay dalka Turkiga waxaana ay qayb ka ahayd qaybta carabiga ee TRT iyo wakaaladda wararka Anadol talaabadaasi waxay ku soo aaday markii dacwad oogayaasha Turkiga ay sheegeen in 20 oo Saudiyaan ah ay ka dambeeyeen dilkii saxufi Kamal Khashoggi oo ka dhacay magaalada Istanbul waxaana uu ahaa dilkii uu uga sii daray mid sii xumeeyay xiriirkii labada dowladood ee Ankara iyo Riyadh xukuumadda Ankara waxay sidoo kale Imaaraadka Carabta ay ku eedeysay inuu taageeray afgambigii 2016kii markii laga adkaaday Daacish isla markaana ay dhacday khilaafadoodii magaalada Raqqa ee Syria waxa halkaasii booqday wasiirka arrimaha qaliilka ee Saudiga Tamer Al-Sabhan waxaana uu la kulmay golaha deegaanka ee magaalada Raqqa oo ay maamulayeen halkaasii kooxdii YPG oo gacan saar la lahaa ururkii PKK oo Turkiga la dagaalamayay muddo 40 sano ah Turkiga wuxuu door weyn ka ciyaaray mas'uuliyiinta uga sareysa boqortooyada Saudiga ay ku lug lahaayeen dilkii Jamal Khashoggi iyo sidoo kale in lagu xisaabtamo Maxamed bin Salman jawaabta Turkiga ee siyaasadaha amiirada Saudiga ee Imaaraadka waxay ka hortimid ficiladoodii ahaa mid aanan macquul ahayn tan iyo markii dilka uu dhacay 2017kii Turkiga waxa uu ku guuleystay olole warbaahineed si uu ugu dhaqaajiyo beesha caalamka isla markaana shaac uga qaado wajiga dhabta ee Maxamed bin Salman iyo sidoo kale taageerayaashiisa reer galbeedka sababtoo ah Turkiga wuxuu rumaysan yahay in kooxda hadda talada haysa ee dalalkaasi aysan matelin danaha runta ah ee dalalkooda iyo xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya dalalka kale kooxdaasi waxa ay door bidayaan inay ka faa'iideystaan danaha dalalka kale ee gobolka ayna hoos u dhigaan horumarada maamulayaasha gobolka Turkiga badanaa kama jawaabo ololaha ceebaynta iyo aflagaadada ee Saudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay ahayd wax yaab leh oo caruurnimo ah in warbaahinta Saudiga ay Turkiga ay ku eedeeyaan inuu faafiyo caabuqa coronavirus ayaa mar ay ku jawaabeen hase yeeshee Turkiga kama labalabeynin inuu qaado tallaabo ku ilaalinaya danihiisa markii qadar ay u baahatay taageero kadib go'doomintii ay ku sameeyeen xulufada Saudiga iyo Imaaraadka Turkiga wuxuu go'aansaday inuu ciidamo geeyo dalkaasi waxaana heshiis difaaciye mid wada shaqeyn ula saxiixday xukuumadda Doha dalka Liibiya Turkiga wuxuu si furan u taageeray dawladda caalamku aqoonsan yahay oo weerar uu kaga imaanayo dagaal oogaha xulufada Saudiga iyo Imaaraadka ee taageeran ee General Khalifa Haftar khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo xulufada Saudiga iyo Imaaraadka waxaa la filayaa inuu ku sii fido qaybo kale oo ka mid ah bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika Maxamed bin Zayed oo ah dhaxalsuhu Imaaraadka Carabta waxa uu maal gelinaya dadaal lagu jebinayo xabad joojin u dhexeysa xogaga Turkiga taageera ee Syria iyo dawladda Syria oo ka dhaqan gasha gobolka Idlib xulufada Saudiga iyo Imaaraadka ma damacsana in ay hoggaan u noqdaan dunida muslimka balse waxay aaminsan yihiin fikraddii dan kala aragtay diwaanashaha lana mid ah tii uu madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George Bush ee ahayd waa nala jirtaa ama naga jirtaa Turkiga oo ma muuqanayo
inuu ka tanaasuli doono ilaalinta danihiisa iyo taageerida dhiirranaanta ah dadka ku hoos nool kale talisnimada inta ay sidaani ay jirto Sacuudiga iyo Imaaraadka weligood waa ay necbanaan doonaan Turkiga. Taasi waxay ahayd warbixin dheer oo ku saabsanayd salka waxyaabaha uu ku haya nacaybka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u qabaan dalka Turkiga. Waahagaag markana aan eegno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay qaday sharaf loogu sameeyay deegaanka Goobweyn oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose maalinimadii shalay. Munaasabadda ayaa madaxweynuhu wuxuu uga talagalay mas-uuliyiin kala duwan iyada oo lagu maamuusayo munaasabadda Ciid Fadriga. Sidoo kale intii uu madaxweynuhu halkaas ku sugnaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah bulshada deegaanka isagoo u kuurgalaya sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ay ka sameynayaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland hoostaga. Tani wixii ka dambeeyay markii Axmed Madoobe heshiis uu magaalada Nairobi uu kula gaaray Cabdirashiid Xidig iyo mas-uuliyiin kale, waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe hadda uu wado qorshayaal kale oo ku aadan sidii uu soo xiragelin lahaa dadka kale ee aan qaybta ka ahayn maamulkiisa. Waxyaabaha ka soo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markaan aan eegno war iminka soo dhacay, Imaaraadka Carabta si cara leh ayuu uga falceliyay gargaar ay u direen Falastiiniyiinta oo la soo diiday. Siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada iyo dadka isticmaala baraha bulshada ee Imaaraadka Carabta u dhashay ayaa si adag uga falceliyay diidmadii maamulka Falastiiniyiinta ee kaalmo daawo ahayd oo uga timid Imaaraadka Carabta, taas oo loo marsiiyay Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shatiya ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uusan Falastiin kala shaqeynin keenista daawadaas. Falastiiniyiinta ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyay in ay hoggaaminayso dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Carabta. Murunka ka dhashay kaalmada daawada ayaa waxa uu sii kordhay xiisadda u dhexeysa labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Imaaraadka. Xiriirka u dhexeeya labada waddan ayaa adkaatay iyo markii Maxamed Dahlan oo laga eryay Falastiin uu gaaray Imaaraadka Carabta sanadkii 2019. Maamulka Falastiiniyiinta waxay Maxamed Dahlan xilligaasi ku eedeeyeen musuq maaliyadeed iyo inuu ka shaqeynayo in xilka laga tuuro Maxamuud Cabaas. Sargaal sare oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ayaa u sheegay wargeyska The Jerusalem Post in dhacdada la xiriirta kaalmada daawada ah ay yihiin loo naqshadeeyay in lagu ceebeeyo Maxamuud Cabaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyay caalamka hadii aan eegnana, taliyaha xoogaga mucaaradka ee dalkaasi Liibiya General Khalifa Haftar ayaa ciidankiisa ugu baaqay inay isku urursadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Turkiga oo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Haftar isayaan ka caawiyay inay caasimadda ay ka weeciyaan hirka colaadaha militariga. Horumarkii dhowaan ay sameeyeen ciidanka dowladda caalamku aqoonsay ay ku qabsadeen saldhigga ciidanka cirka ayaa hakiyay guluf sanad jirsaday oo ay wadeen ciidanka General Khalifa Haftar ee loo yaqaan LNA waa Liibiya National Army. ciidanka dowladda waxaa sidoo kale ay yareeyeen halistii xoogaga General Khalifa Haftar oo Imaaraadka Carabta, Ruushka, Masar iyo Sacuudigaba ay taageerayeen isla markaana ay doonayeen inay weerar ay ku qaadaan magaalada Tripoli. Sabtidii toddobaadkii tagay, ciidanka dowladda caalamku aqoonsan yahay waxaa horey ugu siqeen degmooyin ka tirsan magaalada Tripoli, halkaas oo ay sheegeen in ay ka soo saareen miinooyin iyo qaraxyo ay geliyeen ciidankii Haftar. ciidanka Haftar waxay sheegeen inay dib ugu gurteen goobo dhowra, laakiin sidoo kale waxaa weerar ay ku qaadeen xerada militariga ee Yarmouk, waxaana ay dileen islamarkaana ay qabsadeen sida la sheegay kuwii ka soo horjeeday. Dowladda Turkiga ayaa si weyn u caawisay dowladda Liibiya fadhigeedu yahay gaar ahaan magaalada Tripoli. Hadalka General Khalifa Haftar waxaa la baahiyay iyadoo madaxweyne Trump uu codsaday in si degdeg ah loo damiyo xiisadda dagaalka Liibiya isaga oo la hadlay dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa sheegay dhankiisa in dalkiisa uu bedelay dagaalkii Liibiya islamarkaana uu ka weeciyay dagaalkii sokeeye. Ugu dambeyntiina waxaa la isweydiinayaa sargaal sare oo ka tirsanaa laamaha ammaanka ee Sacuudiga islamarkaana sanooyin badan ahaanin u dhexeeya sirdoonka Britain ee MI6 ee dalalka kale ee reer galbeedka ah ayaa iminka dacwad lagu soo oogayaa isaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegeen sirdoonka reer galbeedka. Dr Sacad Aljabri oo gacan ka geystay fashilinta weerara Alqaacida ee u maleegayeen reer galbeedka ayaa muddo 3 sano ah musaafiris ahaan dibadda ugu noolaa. Waxa uu ka cararay howlgalladii u dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku bartilmaameysanayay dad maalqabeenna
oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada wararku waxay sheegayaan in iminka la xiray caruurtiisa oo afduub loo haysto sida uu sheegay wiilka ugu weyn qoyska dr sacad oo lagu magacaabo khaalid umar iyo saara waxaa la afduubtay subaxnimadii 16kii maaj waxaana guriga kala baxay konton askari oo wata 20 gaari ah ayuu yiri qaalid al-jabri oo warbaahinta la hadlay waxaa baaritaankaasi lagu sameeyey guriga qoyska oo ku yaala riyaad isla markaana waxaa sidoo kale ay la bixin baa la yiri kaamirooyinka ammaanka CCTV-ga loo yaqaano oo ah kuwa qarsoon gudahanna wararkii waa naginta qodobka ku soo jeeta aragtidaada ka dhiibanaga oo ku soo qaadan doona wararkeenna kale ee xiga warkan warka xigantaan ku kulmi doona nabadgelyo.